مسؤولين تسرى وزارة وحبرشة الصومالي لنا يا مجال دبر عكس جب جبي كلن كر لغو قاضي وحبرشة قبل كبو هلا كلن كان يا واحد جب شو جها إن كبدن بقول يلا باتن معلن أو قبل كاسي برايال كا وحنا كلن كاسي كسر غيب جلي قدونك وحبرشة يا قبل كتقدر يا إلى أفر أجسم واحد أو كتر سن مدحت وزارة وحبرشة الصومالي لنا ويكمل دهاين مدح امتحانات كقرن كصومالي لنا داود أحمد فارحة أجسمها واحدة مامل كيو مالية ده وزارة سي يسدوك على أجسمها كرمير كجودة وزارة وحبرشة كلن كان وحال لغو صوبن نقل لجنا مرخاتك عي إن وزارة وحبر rashado guud ahaan badii rigeliso isla markaana kor u qaado had iyo goor waxbarashada gobolka buu hoole waxa kala kulankan lagu beeni in aanay had iyo goor wax dub u dhacayaan ay ku iman mushaharaadka macallimiinta iyo shaqaalaha wasaaradda ee ka howlgala gobolka buu hoole marka een intayada waxaan ku soconay anan waxaan baarsanayn fariin guud ahaan wasaaradda waxbarashada gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada oo runtii markaan xaqiiqda hadalana buu hoodla si gaar ah u jecel una tixgelisa runtii oo jecel in horumarka waxbarashada dalka ay laayeen la jaan qaadaan ee markaa waxaan jecel lahay oo jecel lahay inaan Soomaaliland mas'uuliyadeeda heer qaran iyo heer gobolba dareensiino in wasaaradda waxbarashadu rool weyn runtii oo la taaban kara ay ku leedahay gobolka buu hoodle boqol iyo toddoba iyo konton ka qofba mushaharku wuxuu ugu gaadhaa qof walba goobtiisa bil walbana waxaa la qaataa waqtiga ay qaataan shaqaalaheedu intay qaataan ugu dambeyn shan iyo labaatanka bisha bil walba ayaa mushaharkooda aanu soo dhignaa xarunta togdheer iyo degmo kastana waxaanu ku gaarsiinaa ugu dambeyn ilaa bisha soddonkeeda intaana gaarin iyo sidii ubadka reer buu hoodle ay waxbarashada ugu furin lahaayeen macallimiinta iyo sidii iyaga laftarkooda macallimiinta laftarkooda daryeelkooda ka gunaysan iyo kaan gunaysanba loo kala ogaan lahaa waxyaabo badan baan loo hirgalay waxaan loo hirgalay oo ugu muhiimsan inaan maanta iswada waji garanayno runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta muqaabalada wanaagsan sidaad fatuxaan ee loo wada hadlay sida maxaan ku lahaalay socod baadhay sida la isugu jawaabay iyo sida loo kala raallida noqday waxaan qabaa maanta inay tahay maalin shuush yaroo jiray uu baxay kulankan ayaa geesta kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka buu hoodle iyo macallimiin barayaalka gobolkaasi iyagoo u mahadceliyay wasaaradda waxbarashadu sida ay ugu heelan tahay inay kor u qaado waxbarashada gobolka buu hoodle cabdirasaaq faarax cabdilaahi iyo sabri tv-ga qaranka soomaaliyan burco